qof baadi uusan lahayn haday ku daahdo inuu asaga leeyahay ayuu ismoodaa waati hadaan ka hadlayno Soomaalideena dhulkeena si loo kala qaybsaday isticmaalkii wada ogsoontiin sidoo kala yeelay dhul badan oo Soomaali ah ayaa wuxuu ugu daray wadamadan kale Kenya iyo Ethiopia ugu daray hadda Kenya waxoogaa soo waxay naga dhex taagna Kenya oo badda ku saabsan badda waxa soo kiciya la garan laayahay waxa la moogtahay intuusan dib qaba uusan una qaylin ama uusan hadlin dheef qaba ayaa qayliya hadda Soomaali ayaa dhibana ahayd oo dhulkeedii la haystay maba ayna qaylinin hataa warbada meelay dacwo loo gudbiyay waxa baddaas ay Kenya ugu haysataa bal beesha caalamkuna yara fiiriso هذا قدوميها وقصر هي محكمة الدون كانوا وابنين سومالي عبد القوي بالإرادة هذين كين هذين الديدين ويندهن سومالي ذو قربنا يا هذا المهم وحين الدون كو قرقرتي هذا دون تبين بين تاهيد لجيفيانا بنان تاهيد سير ربنا يقول لجايين تي أي ربنا نفتر كذا وحي بلتاس وحوجا عن كور السجن أيضا تي بلقى كور السجن ولا كينين با أي سوق سبحانه بس سفير كي نقاط ومحاجرة وحيابها مركي الشدال كالباباري ما أنا عن سكوا هاي السنة شيء إن الشال كباريسان كوي بارباري وحيدين حاجة اسمه بآدم لين عاس يقبل الله دحلا من آدم حاجة كسماية حاجة هذا ما بقى من آدم إلا ما بقول الصعوبة به وحواي إنه قيليو هري وحربا وسيقص إياه هري وملا هشيسي وقلي أو شدالله وقبارنا أيوه وحفي عماش وكأركيو إن لوجو إماذو أيوه كعب سنايا الموقتاي كاد المريب أن يقول خذوني أي عرض دهان وحال نك شكسان وحكوس سجنا يا إنه ضدك أجمرايا ورقبت توق بانايا إلا مسكش كيسة أصلا إنه مسكش شفاء يكوس سجنا يا كاد المريب أن يقول خذوني أفهمين وحالي هذا ويل إبر إلا والإسكوب سلوه ويريان ويل إبر كوحب كجرين قو ما تلو سق هوا جليس يعني واحد إسكوب بويسرا قيليان مركا كين واحد إسكوب تا إنا يدول الإسلاميات هاي سطو أيه إسكوب تا مركا واحد لا قيل يسوع يعني لو سوق جارين أيه وقيل نساء لكن ما قورتا أساس واحد بعد إنك مقنعد أكتر تالي أيه سي إنه ودين وإسكيل لونيب دول كان أيه نجاح يستطيع كين يكون كتير سنة NFD اللي هذا الصومالي وإلى هذا dadka jooga ay Soomaalida yihiin oo ayaguna ay og yihiin hada Kenya qofkii taga markii dhikaarka loo qoray warqadan ay wadanka lagu joogo qabiil ay ku qortaan tribe markii la soo gaaro qabiilkaaga markii la soo gaaro ayagu qabiilkooda waxay qoranayaan kuwa Kukuyo iyo Masai iyo waxa qorteen laakiin markii Soomaalida soo gaaro tribe markii la soo gaaro Soomaali lay qorayaan inaga la iska qaadqaadayna moogi ummadaha kale hal qabiil aan u nahay oo Soomaali la dhaho marka dhulkan Soomaali ay qorayso oo ayada ay qorayso inay Soomaali leedahay taas waxay u malaysay in ayada iska leedahay yaa siiyay Ingiriiska siiyay Ingiriisku ma sagal markuu siinayo ma uu gumeysanayo meeshii dadku ay xor ka qaadan lahaayeen yaa wuxuu anu waan baxayaa way igu buuqeen way igu kaceen way ila dagaaleen ma sii joogi karee Kenya kaalay kastaan adaan abaalmarin kaaga dhig adigu qaado way qaadatay baadi haday agtaada ku dahdo waxa la yiri inaad leedahay ismoodaa hadii sac uu ku soo darsamo loodaada oo wax ka wata aweys oo sanad 2 sano 3 sano war sacbaan hayaa yaa ark war hal daab waqtiyada xataa ku dhalay yaa sac noocaas yaa arkay yaa yaqaan cid iskale hadii la waayo wax sheegta maxal dhahaya baadi agtaada ku dahday inaad leedahay baad ismoodaa adaaba iskale ba ku darsanay Kenya marka baadi ay agtaada ku dahday kii kas way qaadatay kisti yaraayday ay noo soo hartay ayada dhinaca laga soo jarjaray lambar 7 la iga dhigay sidaan wadan weyn u ahaan jirnay lambar 7 kolba dhinac ay naga soo galayaan mar caloosha inaga soo galayaan mar dhinac kale inaga soo galayaan inta yar bay inagu haysaan taasna waxa inaga keenay inaga saanahay ina arkeen waa Soomaalideena laakiin Soomaali way jiratay sax laakiin waxa adduunku isku waafaqsan Soomaali ma ina dhimanin Carabta walaalaheena waxay ka yaaban yihiin nashaadka Soomaalida dalkooda sida uu horumar u sameeynayo iyo sida ay wax u dhisanayaan ganacsigooda isku xirnaantooda iska faalaqaadkooda isu naxariisashadooda iyo markay banaanka u baxeen meelaha ay tageen sida ay yeeleen wadaad Mareykanka ka imaada dalad ii sheekeynay wuxuu Mareykanka dhexdiisa magaalo inta ayna Soomaalidu tagin yaani say u weyntahay malaha diyaaradu waxay u kala socdaan meelaha qaar kood Mareykanka gobolada 9 saacadood waa diyaarad 9 saacadood soconaysa إنك Soomaalida dhexdeeda meeqa diyaarad oo kala socotaa inta la ka baxnay bay dhawaan dilaatay nus saac waa la degay ayagu 9 saac ay soconayaan say u kala fog yihiin lay wuxuu yiri magaalada aan deganahay Soomaalidu intayna imaanin wax masaajid ku yaalay male haddana degmo kasta masaajid ku yaala
soomaalida markay tageen masaajid dhisid marka dadkan soomaalida si kale ayay dhibaato haystaa oo qabyaalada iyo waxaan madaxa la isugu dhuftay ku xunyiin maahine diin jacaylka iyo walaaltinimada iyo sida ay nashaad u leeyihiin ummadihii kale ayaa maanta waxay noqdeen hoggaan ayaan u noqonay marka arrimahaasna waan ka hadlayno adduunku sidaad rabtid mooda noqonayo oo hal wada ma qaadayo oo ilaahay baa wuxuu yidhi hadduu ilaahay doono la jacala annaasa ummatan waaxidatan hal ayuu ka dhigi lahaa mar haddaan hal ummatan waaxidatan la noqonayn oo laba ummad la kala noqonayo ummad xaq wada iyo ummad baadil wada ayaa kala jira marka adigu ummadda oo xaqa wada kuwaas qayb ka noqo xaqa ku sabir ku dadaal kuwa baadilka wadana baadilkooda waxay rabaan inay saas ay ku wadaan marka marna ha sugin adiga baadilku intuu raalli ka ahaado inuu ku yiraahdo alu xaq baa tihiin diintiina ku dhaqma saa doontaan isu xukuma shariicadiina qaata marna ma suurtoobayso adduunka waxba la isma siiye waa la kala qaataa un ciddii waxeeda marka la qaadan karo waa la qaadan ciddii waxeeda jiraada may lama qaadan karana waxeeda waa loo deyn xaq qofkii lahaa uu daba socdana ma dayacma ayaa la yidhi laakiin qof xaqii lahaa uu iska dhaafay cid u keenayso xaqana kaa maqane kaale xaqan qaado dhahaysa ma jirto marka waddankeennan aan ilaashanno dhexdeedana aan walaalowno ummadeennana aan khayrka kala shaqayno iyo wanaaga saasay khudbada ku saabsanay marka dilka iyo dhibaatada uu leeyahay diinteennu meel fog ayay geysay dadka isku xirnaanshahooda ahlu xaq ee walaalaha ah ee muuminiinta ahna inay isku xirmaan ayaa layna amray marka sidaas inaan yeelno insha allahu tacaala